بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما أنت أي تاريخ ذو تهي صدح يا لباتنك بشي كوي تبناد لبدا كون يا صدح يا لباتنك وحان تاغن هاي البورك مقالة مقدشو وحان كشقيني ني معلمه أدن بيددكي أي سامي سيفة هذه إلينو سياد لو ذا سعوتين شلي أو تاريخ ذو لبي لباتنك أهيد بشي كوي تبناد لبدا كون صدح يا لباتنك waxaan joognay magaalada Baladweyne oo aan u tagnay arrimahaas sidaan uga shaqeynay dadkii wabi uu ku fatahay. maantana sidaad aragtaan waxaan taaganahay elaboorka magaalada Muqdisho. waxaan diraynaa diyaarad mucaawana ah, waxaan u diraynaa, waxaan ka shaqeynaynaa maalmihii u dambeeyay gobolada Baaye Bakool. waxaan u diraynaa mucaawino diyaarad magaalada la yiraahdo Hooyeed oo ka tirsan gobolka Bakool, oo halka ay nooga soo gaad naga aan ka helnay warbixin aad iyo aad u fara badan dadkii inay biyuhu ku fataheen oo marxalad adag ay ku jiraan. marka waxaan u dirnay maanta diyaaradaas oo mucaawino ah oo aan saarnay mucaawino gaaraysa ilaa 60 oo timir ah oo u dhiganta 750 qoys in looga faa'iideeyo insha allah haddii ilaahay yiraaho. annaga way naga go'an tahay shacabkayga soomaaliyeed marxalad kasta ay ku jiraan inaan u gargaarno oo aan ugu gargaarno markii waxa aan awoodno. aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabkayga soomaaliyeed, waan jecelnahay. waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay biyo baxdaan fara badan, ilaahay bashbash iyo barwaaqo ilaahay naga siiyo subxaana wa tacaala. wax kastoo yimaado waan ku qanacsannahay, nimco kastoo timaada nusqaanteedaay leedahay. shacabkayga soomaaliyeed waan jecelnahay, qaab kastaan ugu shaqeyn karna waa ugu shaqeynaynaa.